munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsantay dugsiga sare ee Salwa Sabax Secondary School oo ka mid ah dugsiyada boardka ee ku yaala degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu daranaa mid ay xilalka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee dugsiga Salwa Sabax Secondary School Cabdi Jaamac Warsame iyo sidoo kale maamulaha cusub ee majaraha u qaban doona dugsiga Salwa Sabax Secondary School Salebaan Cabdi Axmed. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka degmada ugu horeeya hogmaayir ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaasha ciidamada kala duwan ee degmada iyo sidoo kale waalidiin, ardayda wax ka dhigata dugsiga iyo sidoo kale macallimiin. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay oo makarafoonka u kala dambeeyey labada maamula ee xilka la kala wareegayey, waxaana ay tilmaameen: waxaan u mahadnaqaya waalidiintii iyo waxgaradkii sameeyey dugsiyadan ee aan haddana masruufay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya macallimiinta dugsiga joogtay far keli foolma dhaqdaa layidhi, haddaan raggaasi joogin ya waxmanaan qaban karay. Waxa aan ereya faraya ardaydan la hadlay, ardayay assalaamu calaykum, waxa uu macallinku baraa waa wax yar, laakiin waxaad adigu barato ood buwaagta kala soo baxdaa ayaa badan oo kugu degaya oo ku anfacaya. Halkaa geli, maskaxda geli, buugaaga la walaalow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta maadaamaan ahay anugu maamulihii cusbaa, ma aha inaan hadal badan soo jeediyo. Sidaa daraaddeed waxa weeyey dhowr kelmadood yar oo kooban u baran doonaa. Marka horena waxaan ahaa macalin ka mid ah macalimiinta iskuulka Salwa Sabax Secondary School Boarding Sheikh District. Sidaa daraaddeed kolleyda ardaydiina waxay ahayd ardayan maatista u dhigayey waqti badan oo muddo iminka sanadkii lixaada. Totalka guud aan macalin ahaa haddaan ka yara faalloodo, sanadkani waa sanadkaygii 12aad. 10 sano hore ayaan soo ahaa macalin dugsi sare. 12 sano sanadkaygii 12aad aan maamul noqday. Aad iyo aad halkan waxaan uga mahadcelinayaa marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad mas-uuliyiinta iyaguna ay magacaabay xilka ay soo gartay, marka saddexaadna waxaan halkan ka leeyahay hal qodob oo ah kolley horta xilku sidiisiba waa culays, waa culays la saaray inuu Ilaahay xilka ugu asturo ay dukuna ay soo ducaysaan. Markastana kolley habeen iyo maalinba insha allah waxaan u ordi doonaa iskuulka Cabdi Warsame meel fiican buu soo gaadhsiiyey inaan anuguna halkaa ka sii qaado oo halkaa meel ka sarreysa sii gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn guddida dan iyo duco ee iskuulkan majaraa u haysay ayaa mahad gaara leh, waayo laakiin guddidaasu de way ka muuqataa, waxqabadkooday ka muuqataa, tala wanaagooday ka muuqataa. Iskuulkii dhismaa say inay wadaan iska daaya waxay tiirigaraynayaan inay oy wadaan oo imika la diyaar garaynayaa iskuulkii farsamada gacanta. Waa ka Soomaaliland oo dhamiya imika ay u baahan tahay. Salaanka bacdi hawlkayga dheereen maahay maamulka degmada Cabdi Warsame waan soo wada shaqaynay si wanaagsan, waan u mahadnaqaya muddo dheerna waxa weeye jaaniskiisa uu soo siiyey degmada. Waxaan u ballan qaadayaa maadaama aniga Cabdi Warsame gacantaygu hayay oo xagga caafimaadka waqtiga la shaqaynayo Cali Cismaan Gaashna uu ahaa gaasmaha cusbitaalka, annaga iminkan ka mid ahay maamulka ardayda waxaan ka kufayn karaynayno marka laga hadlayo cusbitaalka anigaa gaasimo inaan gacanta ku sii ahaynayno wixii awooddayda.
aadan xaaji jaamac oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dugsiga Salwar Sabax Secondary School ee Daniyo Duco. Waxaanu aadan xusay in hadda uu gabagabo ku dhow yahay dugsiga farsamada gacanta oo ay gacanta ku hayaan guddida Daniyo Duco. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa xaflad aad u wanaagsan oo aynu u qabanayno iskuul ka mid ah iskuullada ugu wanaagsan Somaliland oo ah Salwar Sabax Secondary School. Iskuulkaas oo ay dhistay guddida Daniyo Duco markay aragtay baahida waxbarashada ee gobolka, kaasoo sidii halkan laga dhawaajiyey ka jawaabay baahidii loo dhisay wanaageedii iyo horumarka iyo mirihiisi markii la arkayna guddidu iminka waxay waddaa laba iskuuloo kale oo ay ku kordhinayso qaybaha dhismayaasha fara badan ee iminka inaga dambeeya oo ah qaybtii farsamada gacanta. Xaaji Muuse oo guddida u ah Xaaji Muuse Dalab Muuse Xirsi Abakoor, dibadan oo ahayd xil wareejintii oo lagu sii sagootimayay maamulihii hore Cabdi Warsame Rooble, oo runtii aan waxaan idhaahdaba aanan garanayn wanaagiisa. Waxaan ku soo koobayaa kelmad qura oo waxay nagaga filan waxqabadkiisa midhihii uu soo saaray kuwii horteena ka hadlay iyo saddexdii loo ka baxay kaalmahay ka galeen qaranka ayaa inagaga filan. Waxaan u leenahay jasaaka allahu khayran jazaa. Waxaan mahadnaqaynaa Ilaahay inagu soo kulansiiyey kulankan qiimaha leh. Waxaan kaloo marka uga mahadnaqaynaa dhammaan maskabka saad ku fadhida oo kasoo qaybgalayaashiina halkan fadhiya, hadday tahay maher ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, isiduwayaasha, waalidiinta guddida Daniyo Duco, maamulayaasha iskuullada, macalimiinta, ardayda dhammaantii, horta wada salaamayaa kuwa inoo soo xidha xafladda. Cabdi Warsame baan halkan uga markhaati kacayaa. Toddobadaas sannadood, sanadkii toddobaad kulli waa sanad dugsiyeedkan imanka bilaabmay, bishaan qurayna ka galnay. Cabdi Warsame, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Cabdi Warsame, nolol adag buu halkan kusoo maray. Nolosha adag uu kusoo maray waa kaa midhihiisii soo saaray lodkii saddexaad. Maanta imtixaankii oo dhowr iyo tobanka bishan soo baxay laga sugayo. Labadaa lodoo hore uu ku guuleystay, lodka dhow uu ku guuleysan doonaa. Cabdi, waxaan leenahay meel khayr qabtay, Ilaahay ha ku geeyo. Guntii iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo hadallo tala iyo dardaaran ah kasoo jeediyey maayor ku-xigeenka degmada Sheekh Mudane Maxamed Faarax Axmed. Waxaana uu tilmaamay alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahad leh awalan inagu sugay saaka xafladdan quruxda badan ee aynu xilka ugu kala wareejinayno labadeenni ustaad Sareebaan iyo Cabdi Warsame. Waxaynu marka labaad u mahad celinaynaa ardayda quruxda badan ee halkan fadhida runtii ee ka markhaati kacday wanaagii faraha badnaa ee macalimiintooda xilka loo kala wareejinaya maanta ay la qaybsadeen intii ay dugsiga joogeen. Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika, degmada Sheekh.